La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. لا الله بيتانو قال مالتنا لا لا الله يلم الله بيتانو قال ارلم ما شاء الله دعاء النصر رعية ان يهدي الله بك رجلا واحدا خير من حمر نعم بالنبي صلى الله عليه وسلم ان الى هي القف سببته كسو اسلاميه او دينك الاسلام قف قدهتي وكسو قاطا وحول بك قيمه بدن waxa hal mar baraha bulshada si weyn ugu faafay muqaal Hussein Iman oo tooxiidka u qabanaya gabadh Christian Ethiopian ah oo ka soo jeeda qoomiyadda Dabuubta inanta qoyskeedu waxa uu ka kooban yahay shan caruur oo walaalaheeda iyo labadeedii waalid oo Islaam ah laakiinse iyadu waxa ay diiday inay qaadato diinta Islaamka taasina waxa ay sababtay inay isku dhacaan waalidkeeda oo ay hadda muddo 8 sano ah ka soo maqan tahay waxayna qoyskeedu degan yihiin magaalada Hawasa goob u jirta 10 km Hussein waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Jigjiga waana wiilkan sababsaday gabadhan in ay soo islaamto waxaan ka tooyday halka ay ka soo bilaabatay sheekadoodu nin baa ii keenay gabadh iyo shaqaalaha engineer oo saaxiibnahay oo dhismaha ka wada shaqeyno kadib hooyeyno ahayd oo cuntadii noo karinaysay oo shaqaalaha cuntada u karinaysay aniga markaa mas'uuliyad gooni ayaga saarnayd oo wixii kalba alaabta loo baahday iyo wixii go'a ayay la xidhiidhisay lahayd alaabta noocaas loo baahanyahay la kaalay marka ilaahay fadligii maalin goobtii aan ka shaqeynaynay lefteeda aan joognay oo shub iyo noocaas ay shaqaalu ka shaqeynayeen ayaana iyada iyo anigu geed wada harsanaynay marka koortan ka laalaaday iyo waxaan saa u eegay oo warwareystay deegaanka ka soo jeedan weydiiyey iyo xilligay deegaankeena timid waxay sheegtay in Hawasa ka soo jeedo dhabuub kilal qoyskeeduna dhammaan uu yahay muslim oo aabaheed iyo hooyadeed ay muslim yihiin iyo shan caruur hooyada la dhalatay kadib waxaan isku dayay inaan ku qanciyo inay soo gasho diinta islaamka Hussein waxyaabaha uu aaminsan yahay inay sababta u yihiin inay ka aqbasho inay islaanto waxaa ka mid ah waxyaabihii aan isleeyahay sabab ay u ahayd waxaa ka mid ahaa inaan wanaag badan tusay oo aan si gooni ah u xanaaneynayo oo aan u dhaqaaleynayay sidoo kale hadallo qalbigeeda saameyn ku yeeshay ayaan ku idhi oo ay ka mid yahayeen adig iyo aabbaha midkiina quman mar haddee aabbaha iyo hooyadaaba ay islaam yihiin ma waxaad leedahay aabbaha iyo hooyada anaa ka quman marka hadde qofna ma odhanayo aabbaha iyo hooyada anigaa ka quman waxay tidhi may hooyada iyo aabbahayba iyaga iga qumanay oo igana waaweyn bay igu tiri marka aabbaha iyo hooyada iyo walaalada oo shantooduba ay kaa weyn yihiin diinta ay qaateen inaad qaadan weydo maxaa kuu diidan kuu anoo yarba iskuul laygu darabaytay kristan leeyahay markaasaa darteed baan anuu diintan u qaatay diintan aana jecelahay bay tiri oo taama doonayo intaasi kadib waxa ay wada galeen ballamo labada dhinac ee Safiya iyo Hussein ba horta waxaan u kuur galay haddana baahiyaheeda khaaska ah waxyaabaha ay u baahnayd oo dhammaan u keenay waan u sheegay inay ballanta diinta islaamku ku fiican tahay inay diinta islaamku ay tahay diin nasteexo badan diin deeqsiya tahay hadiyadihii iyo wixii aan u keenayba saameyn ku yeesho waxay tiri Hussein waxaan odhan maxaad ii siinaysa marka diinteeda ay faraysa baan ku qancinaya wax walba maadaama mas-uul ka ahay aniga aad soo raacday meel cilla aan wada joogno shaqaale ii tahay inaan wax walba kugu qabto oo aan hantideyda iyo waqtigeygaba ku huray diinteeda ay faraysa baan kulahaa ilaahay fadligii ilaahay baa sabab iga dhigay inay gabadhaasi diinta islaamka qaadato kadib annagoo meeshii joognay waxaan ku heshinay inaan nolosheeda kafaalo qaata anigu jaamacad inaan ka bixiyo shahaada dugsi saraa bay haysataa waxaan ku jiraa jaamacad baan kaa bixinayaa noloshaadana anaa kafaalo qaadanaya wixii kale aad u baahantoo dhan anaa kugu qabanaya marka aan diinta islaamka qaada baan ku waayahay bay tiri ugu dambeyn hadda waa islaantay waxa uuna sheegay inuu ka caawin doono kharashaadka dhinaca jaamacadda iyo waxa ay uga baahato ee kaleba kadib waan soo tagnay qarbeex markaan marayno waxaan u soo iibiyey go' iyo dirac iyadoo imey arkaynin markaa xilliga aan soo iibinayo hoostaan soo gashaday gaadhi yar oo aan watay ba ila socotay anigoo gaadhiga aan ila saarnayd shaqaalihii kale gaadhi weyn baan saaray dhexda markaan marayna aan istaajiyey waxaan ku dhi ballan baan lahayn inaan jaamacadda kaa bixiyo inaan noloshaada kafaalo qaato inaan aabbaha iyo hooyada kugu geeyo Hawasa meel 10 kilomitir u jirto beeraley oo degan yihiin inaan kugu geeyo saasaan ku ballanay soomaahayn baan ku dhi haa bay tiri waayo diintii aan ku heshnay inaad qaadato waxaan rabaa baan ku leenay tawxiidka kuu qabto seed aragtaa
marka aniga oo la hadal iyada lafteedu aniga lafteedu way dhirigelisay anoo macad iska furoorannay iyadu karkasis markaas aan ku yiri may markan clip ka duubay ayaad furiye xiro horta xidno marka gabad si go waxa si niyad ay uga soo gooday hal kelmado af Soomaaliye ma garanayso wariyaha ma garanayso waxay shaqtay abeed iyo ehelkeed in muddo 8 sano abeed kala maqayeen walaashad way la joogtaa hooyadeedna way xidhiirsaa way la hadashaa marka walaashada jigiye degan oo nin islaamay u qabay yana islaama ayaan u keenay gabadhay meesha marka tooxidka ugu soo qabtay dharkii iyo wixii baan u xidhnay walaashad baan u keenay walaashad waxaan ku wariyay gabadha u taahiri in mariyaha sida loo xidho u sheeg way islaow way saqato u sheeg ha weysaysato haddii ka hada way yahay tirig gabadha walaashad oo taahir qaaday ilaa habeenida taleefan baan kula soo hadlay waana imid fatahadi iyo wixii baan ka caawiyay sidii ay u akhrin lahayd marka hadda waa gabar quraanka akhriyaysa fatahadi qulwalihi qulcuudiyadi tixiyaadkii wixii dhan way garanaysaa salaadii shanti waqti way ogeysaa iyada dadka hor kacaysa ilaahay baana ku mahadsan inuu qalbigeeda soo qooyay oo diinta islaamka inay qaadato ay ku qanacdo ana ilaahay uu sabab iga dhigo hadda waxa noo harsan inaan ballamihii aan u qaaday aan u oofiyo oo aan hawaasa geeyo intaan diyaaradda saaro oo aan aabaheed u geeyo dokumentigeediina haggaas yaala originalka aan ka soo qaado kadib aan jaamacada anigu u raadiyo iyadana aabaheed aan kaga imaado ku dhaa laba bilood diinta iyo dhaqanka soo bar oo aabaheed maadaama is luqadda si fiican ay u garanayaan in aniguna luqadda aad uma aqoonin in yar oo jajabab aan budla dhacayo laakiin intii ilaahay waa barakeeyey oo dee waan kaga dhaadhiciyay inay diinta islaamka qaadato marka gabadha hadda way fiican tahay walaashadeena la joogtaa nolosheed iyo hawleedana ana mas-uul ka ah cid kale inaan la kaashado ama cid kale iga caawiyo aan idhaahdo xitaa ma jecli dad Soomaaliyeed oo fara badan baa maanta jirkay WhatsApp-kayga la soo xiriiray oo doonaya inay gabadha caawiyaan oo dhiirigeliyaan laakiin ana diidan maadaama tuhun iyo wax iska iman karo waxaan go'aansaday anigu inaan keligay nolosheeda kafaalo qaato waxaan ahay Mustafa Deeq wararka laanta afka Soomaaliga ZBA magaalada Jigjiga.